بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توان أكسن داوريال وايانا لو إذن لسعود سينا يوراركي يقودن بيارمها الصمالية يعالمكا وببدا أدودن كاتي في كودا ودون تانا وحا كاميدا مرايكن كاو سوفرق ليه حيسة داود حيسة الصمالية يا كينيا دولان لقو قادي عيدا مدى كينيا ايكو سوغان صمالية سراكيل كاترسان أرقاق حيسة داو هول قلقور شيسان لقو ديلي عن جباريه لوغي سي عائشة الرومان أو لسوغ بقبي وداد مسيحي آه أو أي حاس كيسا قارجيين غمر جيال ويساقو أديك سدي أو لسو غابتي وحا أو كوما جي يعيدا كجبتي حكومة دي هولن أو عيب درتيد أو بربورتي يسيدا أي وحود عين إيو قايبي أو حكون فدرال كاقبيا لدي سناي صماليا وضو بدا سيق ضو بكال أياد ودن كاتي في كودا ودن تان تاريخ دو وحي كو بيغان تهي تضبي تبانك جناي لبدا كوني كوي لباتن كا إني كان أود يار قروبا وضو بدا ورك صوفيتسان haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore wasiirka wasaaradda arimaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abdirisaaq maxamuud oo ku sugan magaalada new york ayaa sheegay in dawladda mareykanka ay faragelisay xiisada u dhaxeysa Soomaaliya iyo kenya وزير محمد أيا حسين مرايكن كأودون يئن لبدرنا ووذا هذا القليشو سيحل لغاقار غلاف كودة حيا سوماليا يا كينيا كدي مركي الدولادة يحرير كي الدبلوماسية لجرتي كينيا سيدوكالي وزير كأريمه الدبادة حكومة سوماليا يا تلمامي إن مغالدة نيوك أو كولان كولاقا دان دونو حقاياها قود اي قرامدة ميدوبي أنتونيو غاتراز يحبنا كاترسان غلاها أمان كقرامدة ميدوبي كولان كاللبدرنا ولي لندونو أيو وزير كو شاقي إن لوغا وضا حالي دونو حرير كحماري إيه سوماليا يا كينيا جاسيدي أي وضا شاقين ولي لنهاية مدحوينها عصوبة مرايكنكا وتهي إمي كان فافاهينا ديرا ده هيا كسو بحيا ويرر هو بيالا أو أرر كارغي حيسادو أي كو غادين سالليقا عيدا مدى كينيا أو كاترسان أمي سومي وليبا كوا جوبالان أي كو ليهين ديغان كا هو سينغو إي قبل كا جوبادا هوسي قار كمي ده داتك ديغان كا قار كود أي وحا أي شاقين إن أي مغليين دواقا هو بياشا أو قار كود كود عاي قدها حيرادا كوا سو أن ولي لحاقيتين قصارها كادا شايسونا غاري عيدا مدى كينيا يا كوا جوبالان أي حيرادا سي كسوغان أرغي حيسادا أو شاقة tay masuuliyadda wararkaasi hoobiyasha ah ayaa waxa ay sheegeen in dhowr xabba ay ku dhaceen gudaha saliga isla markaana ay qasaare ku gaarsiyeen ciidamada Kenya inkastoo aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada argagixisada ay sheegteen wararkaasi wararka ayaa waxa ay intaas ku dareen in ciidamada Kenya ay dhankooda ay tiro hoobiyal ah ay ugu jawaabeen argagixisada kuwaas oo ku dhacay duleedka deegaanka Hoosingo oo ay ku sugan yihiin dad shacab ah ciidamada Kenya iyo kuwa Jubaland ayaa waxa ay saacadii ugu dambeeyay howlgal ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga jawaabayaan weerarkii hoobiyasha ahaa ee lagu soo qaaday saligooda Hoosingo waa taayimin kana faafahina dheeraad ah ayaa waxa laga helaya howlgal xalay saqda dhexe guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ka fulisay duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelada dhexe howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka 8 km u jira degmadaasi sida uu shaaciyay taliyaha qeybta 27aad ee xooga dalka General Maxamed Axmed Tredisho sidoo kale taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka nabadgelyada argagixisada Tredisho ayaa intaas ku daray in howlgalkaasi lagu soo qabtay waxyaabo qarxa oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo sida uu hadalka u dhigay muddooyinkii dambe ciidamada xooga dalka ayaa sara u qaaday howlgallada ay ka wadaan wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo ay inta badan weerar ay ka fuliso ururka nabadgelyada waa tahay iminkana ma jiraan hanjabaad halis ah oo ka dhan ahayd Salfiya Roman ayuu yiri garsoore maxkamadeed oo dhageystay kiiska balse waxa uu xaqiijiyay in ay jirto aflagaadayay waxa jiray hadalla badan oo ka dhan ah gabadhaasi qaadatay diinta Islaamka oo lagu baahiyay baraha bulshada Aisha Salfiya Romano oo baraha bulshada loo mariyay aflagaadada ayaa go'aansatay in aysan maxkamaddu dacwoonin waana suuragal in taasi ay sabab u tahay in kiiska maxkamadda la laalo sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Talyaaniga Salfiya Romano ma doonaysaa in ay gudbiso dacwad ku saabsan aflagaadada iyo hanjabaadda iyo weliba hadallada nacaybka ah ee
ee loogu soo gudbiyay baraha bulshada gabadhan oo ka shaqeyn jirtay arrimaha gargaarka waxaa lagu afduubtay Kenya bishii November 2018 waxaana la sii daayay bishii May 2020 waxaa lagu haystay Soomaaliya waxa ay diinta Islaamka qaadatay muddadii afduubka loo haystay markii ay ku noqotay Talyaaniga sanadkii hore waxaa baraha bulshada loogu diray boqolal fariin oo kala duwan waa nacayb loogu baahiyay baraha bulshada waa sida ku qoran natiijada ka soo baxday baaritaankii uu sameeyay xafiiska dacwad-oogaha magaalada Milan xafiiskaasi waxa uu Facebook weydiistay inuu sheego aqoonsiga dadka isku hoos qarinaya boqolal ciwaan oo been abuur ahaa waxaana la amray in la xiro dhammaan ciwaanadaasi baaritaanka uu bilaabay xafiiska maamulaha la dagaalanka argagixisada Alberto Nobili waxaa lagu doonayay in lagu ogaado hanjabaadda ka dhanka ah Aisha Silvia Romano sababaha loo aflagaadeynayay waxaa ka mid ahayd in diinta Islaamka ay qaadatay taasoo dad badan oo Talyaanihi ay diidanayeen ilaa 4 farin oo hanjabaada ah oo loo arkayay kuwa aad khatar u ah ayaa loo diray gabadhan oo markii ay muslimtay lana baxday magaca Aisha labiskoodana ka dhigatay mid asturan dadka la soo xiriiraya ayaa u sheegaya in ay dili doonaan sababtuna ay tahay go'aankeeda islaannimada ku salaysan waaxda dambi baarista ee booliska Talyaaniga ayaa wada howlgal ay diiradda ku saarayso aqoonsiga dadka fariimahaasi soo diray kooxda baaritaanka wada oo ay hogaaminayaan Alberto Nobili iyo weliba Carabinieri del Ros ayaa sheegtay in ay marka hore kala xaqiijinayaan saxnimada fariimaha si loo ogaado dadka ay ka soo baxeen sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Talyaaniga ee ANSA Aisha Romano waxay sheegtay in ka hor inta aanan la afduuban ay ka duwaneyd sida hadda ay tahay wax xiriir ahna uusan xilligaasi kala dhexeynin Alla subxaanahu wa tacaala yaayada markii ay yareed waxay sheegtay in ay fikir qaldan ka haysatay diinta Islaamka oo markay aragto dad xiran dharka lagu yaqaana dadka muslimiinta ah ay u arki jirtay inay yihiin dad la caburinayo waxay intaasi ku dartay inkastoo qaladaad badan ay ka aaminsanayd diinta Islaamka in haddana laga caawiyey in ay wax badani ka fahamto muslimiinta waxa ay tahay waxa ay haystaan waxa ay aaminsan yihiin iyo weliba waxa ay xustay inay ahayd qof jaahil ah oo iska inda tiri jiray diinta Islaamka intii ay joogtay deegaanka Kakama ee dalka Kenya waxa ay tiri dad badan oo muslimiin ah ayaan halkaasi ku arki jiray balse taasi ma aysan igu dhiirigelin in aan qaato diinta Islaamka waa tahay iminkana booliska kiisi ayaa soo qabtay wadaad ka tirsan madhabta masiixiga ah ee Seven kaasoo qamarajiyal u adeegsaday qaarijinta xaaskiisa kadib markii oo taleefonkeeda ka helay fariimo jacayl ah oo ay kula xiriirtay rag oo gaabsi kala dhexeeyey sida ka soo baxaysa xaafadda Kariega ee Bomberg Master Joel Mokoka 38 jir ah waxa uu rag dilayaal ah u kireystay dilka xaaskiisa Mrs. Isor Nyambuzi kuwaasoo ceega nafta uga qaaday sida ay sheegtay gabar adeegta ah Masar Makoka ayaa guriga yimid 4 galabnimo isagoo ay wehliyaan laba nin kuwaasoo tilmaamay in ay galaan maqsin galleyda lagu kaydiyo isna waxa uu galay guriga deeto waxaa timid xaaskiisi Mrs. Easter saacad kadib abaarihii 5 galabnimo deeto labadii nin ayaa iyagoo caytamaya ku soo baxay aadna u xanaaqsan iyagoo isaga ka soo saaray guriga weyn oo ku xareeyay maqsinkii waxaas oo dhan waxaa meel yara durugsan kala socda adeegtadii markii ay xaasku isku dayday in ay booliiska wacdo ama baaqayla dhaamiso waxaa qasab lagu geliyay guriga weyn halkaasuu lagu ceejiyay Easter oo 32 jir ahayd ka hor inta aanay ragga dilin ku baxsanin mooto deeto Makaka ayaa meeshii ka soo baxay isagoo meedka xaaskiisa ula orday qaybta qaboojiyaha meedka ee Krisamina xilli uu iska dhigayo nin ku soo baxay goobta shilka Masar Makoka hore looga fariisiyay wadanimada kadib markii lagu eedeeyay gabar da'yar ah isagoo kadib sameystay ganacsi uu galleyda uga iibinayo gobolka sidii uu xaqiijiyay taliyaha booliiska Kisi Jebel Monena ninkan ayaa haatan isa soo dhiibay iyadoo lagu wado in isniinta maxkamad la soo taago qoyska Nyambuzi oo ay u hadashay Ruth Nyakara oo ka weyn haweeneyda dhimatay ayaa cadaalad dalbatay iyagoo sidoo kale ku baaqay in la soo qabto qamarjiyaashii gabadha ceejiyey
oo watay funaanado madax gashi ama baahuday ah waata waxayna soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee wararka kala gadiisan ee kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka iminkana dawladda Holland ayaa burburtay laba bilood ka hor doorashada guud ee dalkaasi kadib markii ay soo daahirtay fadhiixad soo taxnay 2013-kii xukuumadda isbahaysiga ah ee ra'iisul wasaare Mark Rutte ayaa shalay ku dhawaaqday in ay xilka baneeyso taas oo ay uga jawaabayso fadhiixad ku saabsan lacagaha caruurta la siiyo waxa soo baxray in wakaaladda canshuurta dalkaasi ay si qaldan u eedeysay qoysas u badan ajnabi oo lagu qabsaday in ay qaab musuqmaasuq ah ay ku heleen lacagta la siiyay caruurtooda sidaas darteedna ay dib u soo shubaan lacagahaasi qodobba laga sii daayay warbaahinta dalkaasi waxa uu Rutte ku sheegay inuu go'aanka ku wargeliyay boqor William Alexander isagoo ballan qaaday in la sii wadi doono in dhaqsi magdhow loo siiyo qoysaskii uu sameeyay go'aanka wakaaladda canshuurta waxaanu nahay hal maan sidaas darteedna haddii uu hanaanku wax qaldo waa in aanu mas'uuliyadda wada qaadanaa waana taa sababta aan u kala dirayo gabihanba golihii wasiirada Holland ayuu yiri ra'iisul wasaare Rutte ugu dambeena kadib burburkii dawladdii Soomaaliya 1991-kii siyaasadda dalku waxa ay noqotay mid aad u caakiran oo cid kasta oo gobolka iyo adduunka aan ku noolnahay ee dan ka lehba ay u fududaatay in ay dhankeeda ka walaaqato farigelin toos ah iyo weliba mid dadbanba gaar ahaan quwadaha shisheeye ee bariga iyo weliba reer galbeedka iyagoo kale adeegsanaya gacmaha dawladaha dhaca mandiqada geeska Afrika iyo Qaliijka iyo weliba hoggaamiyasha qabaailka iyo kooxaha calooshadu shaqaysiyaasha ah ee maamulada qaar madaxda u ah iyagoo adeegsanaya Soomaalida noocaas ah ayay waxa ay suuqeeyeen oo la boonbooniyay arrimo fara badan sida waxaa lumaya is-aaminaadii Soomaalida ma heshiin kartaan waad kala duwan tihiin waxay iskuma darsan kartaan iyo wixii la mid ah ujeedkooduna uu yahay in shacabiga Soomaalida lagu sii kala fogeeyo laguna kala dilo si ay ugu suurta galaan danahooda qaaska si gaar ahna kala qaybinta dalka iyo dadka arintaasi waxa ay sababtay in ay ku dhawaad rubuc qarni Soomaaliya ay heli weydo xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale waxa la adeegsaday nooc kasta oo lagu siyaadin karo isnaaciibka iyo qabyaaladda ummada Soomaaliyeed waxaa la soo bandhigay hanaanka qabiil wax ku qaybsiga ee 4.5 si kastaba se ee beweyne mahadi iyo ummada Soomaaliyeed oo ah dad isjecel waa la kala tagi waayey habal la kala sad bursada ee taasi markii ay socon weyday ayaa haddana waxaa markii dambe la soo bandhigay nidaamka federaalka si ay halkeeda uga sii socoto kala qoob-qoobka iyo weliba kala irdheynta ummada haddaba waxaan halkan kaga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nidaamka federaalka iyo noocyadiisa ugu caansan waxyaabaha uu la gaar yahay nidaamka federaalka sida uu ku yimaado nidaamka federaalka iyo ujeedooyinka loo adeegsado sida uu nidaamka federaalka qabyaaladaysan ku yimid Soomaaliya cidda ka dambeysa iyo ujeedada laga lahaa halista nidaamka federaalka qabyaaladaysan uu ku yahay dalka iyo dadka iyo weliba nidaamka siyaasadeed ee ku habboon in ay Soomaaliya qaadato si xal waara loo gaaro ereyga federaal waa nidaam madax bannaanida loo qaybinayo ugu yaraan laba dowladood dowladda dhexe iyo dowlad goboleed kuwaasoo fuliya awoodo dastuuri ah oo madax bannaan kuna dhaqa qaybo ka mid ah dad ku nool dhul gaar ah nidaamka federaalku waa nuuc amaba qaab gaar ah oo ka mid ah nidaamka xukun baahinta ee loo yaqaano dhex furnaanta amaba decentralization waxyaabaha uu nidaamkani la gaar yahay waxaa ka mid ah kala duwanaanshiyaha sida isirka luqadda diinta dhaqanka iyo wixii la mid ah kuwaas oo qasbaya inay dadka noocaas ah ay sameystaan oo ay raacaan nidaamka federaalka si ay uga kala badbaadaan una kala nabad galaan qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV inta aynu ka gaareyno warkayaga xiga waxaan in kaga tagaynaa guuliyo gobanimo